waye hay saaxib yaa soo dhawaada waa muqaal kale oo cusub filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanaya koox dhalinyaro ah wada dhigtan hal school ahana ciyaal foodo goob warshad qadiim ah ay ku sugnayeen cunug school kooda la dhigtan ay keensadeen koox jeesanayaan in buunta meesha ku taal iska soo tuuro isagoo isku yiraahday kaliis kama soo tuuray waa inaan qof helaa cunug london lagu magacaabo oo aktarka filimkeena leeyahay anaa ku raacaya buundadiisa ay soo koreen meesha iska tuurayeen xaasidnimadiisa london u yahay mid ka haraya asxaabtiisa iyagana ay yihiin kuu ku quslaya waa isu ku arkaya in cunugii dhaawac uu gaaray asxaansa ay u sameeyeen se ka soo saaray bihi meeshaas ay joogeen oo ahayd goob la ilaaliyo waardihiin intuu arkay cunugii dhaawaca meesha kaga cararayaan ka kaxaysanayeen gawaaridooda booliskiisa oo meeshaas yimaaday london cunugii ahaa ceyrsaday gaarigiisana shilka lagu dabeentay gacanta lagu dhigayo subaxii sheegay london oo xabsiga laga soo daayay hooyadiisna la joogay leedahay waa inaad iska cafisaa aabbahaaga maadaama cunugan aad ugu xanaaqsiisan aabbihiis beri horena uu meel cadlaha kaga tegay sigii hooyadii dabadeedsi u yimaaday iskuulkiisii asxaabtiisa ciyaalfooda ka wareysanayaana xalay ma xabsiyad ku hoyatay waxaa ka weydiinayana sida uga soo baxsaday isla waqtigaasi gabar jimi lagu magacaabay iskuulkan isla dhigi jireen ahaydna mid aad u xishood badan ka duwanayd ardada kale soo maraysa meeshaas waxaana ka sheegayaan dharka ay xirnayd london soo maamula iskuulkan u yeeray lagu eedeynayo in habeenadii isaga asxaabtiisa agaarka iskuulkan ku cabaan khamri taasna mamnuucay tahay ugu hanjabeen haddii uu mar kale arrin noocaas sameeyo iskuulka ka ceyrin doono xiisadiisa jimi gabadhii aad kuu caqli badneyd oo ardada tusaysa qalab ay soo saartay ay yihiin kuwa mar kale ku camiranaya maalinkiisa sheegay london oo damacsanaa in iskuulka u gimbiyo kicinaysa hooyadiis kuse leeyahay maanta waa jimci iskuul ma jiro lagasa diidaya taas baskii iskuulkaas u saarnaa gabadhii jimi ahayd ay aad ku foodayn jireen lasoo fadhiisanaysa kursigiisa iyadoona ka dalbanaysa inuu ka iibsado tikid damacsaneedna lacagta ay ka hesho in kombyuutar cusub ay ku iibsato hase haatee cunugan uu yahay mid aan gebi ahaanba hadalkeeda dhegaysanaynin ku amrayana inay agtiisa ka kacdo waase mid xasuusinaysa cunugii goorora meesha uu ka soo tuuray in hosbitaalka uu ku booqdo iskuulkiisa ay yimaadeen lahaayeen xiist ku saabsiisan dhanka jilitaanka macalimadoodii iyo ardadan u dhiibaysa assignmenti kaasoo ahna inay wax jilaan agtarna laga dhigaa london adirshadan ay noqonayso jimi london se kulku taas maqla leeyahay wax jilitaan ma aqaano aadna u necbaa gabadhan agteeda in lagu arko hase haatee macalimadii ay tahay mid ku qasbaysa cunugan xiishadiis laga sii baxayay londonna uu haysan gaari u raaco jimina meesha ka kaxisanaysa gaarigeeda ikhtiyaarka loona furneyn leeyahay gabadhan lift ec waase mid ka aqbalaysa waddadiisi intay ku sii socdeen gabadhan ay tahay mid wiilkan uga sheekaynaysa waxyaabaha ay doonaysa in mustaqbalka ay qabato kow inay noqotay gabadh dhaqtara aad caan u ah qorshaheeda koobaadna uu yahay mid sir ah cidna aysan u sheegaynin waddadiis intay saarnaayeen wiilkan warkaya saxaabtiisa oo meel meeshaasha taagan aad suu u necbaaya in gabadhan lagu ag sawiro uu yahay mid ka dhuubanaya gurigiisa u yimaaday baraatikeynayo hadalladii looga baahnaa kolkuu jilinka sameynayo u dhihi lahaa masbuxumase waa mid arrinkaas aad ugu fashilan maalinkiisa xi iskuulka gabadhii jimaheed intuu la kulmay salaamayo sida caadigaheedse isagoo weligiis haayaxtaa dhihin weydiinayso maanta maxaad iga damacsan tahay waase mid ka dalbanaya caawimaad taasoo ahna inuu ka caawiyo dhanka lineska looga baahnaa in isaga u yidhaahdo isagoos ku cadaadiyo ugu dambeyntii ka aqbalayso balse hal shuruud waa inaadan ijeclaanin isna taas aqbalayo ku dhahaysana galabta iskuulka markii laga baxo gurigay wey maw arrinkiisa imaashaa wiilkan iyo abeed u sheegtay aad uga degyaa taas maadaama u ogaa in ciyaal foodo number one u yahay isla waqtiisa kambaleelka albaabkooda oo dhawaaqay uuba yahay london ku soo dhaweynaysana gurigeeda iskriptigeediisa ay ka doonantay qolkeeda aabbaha gabadhan uu meesha isugu yimaaday wiilkan kuleeyahay meeshan wax kale uma imaanin keliya anii gabadhaada ayaa baraktikaynaynaa jiliin noogala baahnaa inaan samayno ugasa degaya gabadhiisa in mar dambe uusan ku ag arkin intaas kadibse habeenkii cunugan oo gurigiisa usii socday qabuuro meeshaas ku yaala ku arkaya gabadhii jimahed oo sii gelaysaa isagoo iska soo dabagalay weydiinaan wax meeshay ka qabanayso leedahay soo dabakaada arki doone gabadhan aad kuu caqliga badan ay ahayd mid tijaabinaysay teleskoob ay soo saartay waana kuu daadaawanaya xidigaha wada sheekaysana bilaabaya ka wada hadlayaan arrimo ku saabsisan mustaqbalkooda gabadhaana ku leedahay waxaan doonayaa inaan soo saaro teleskoobkan midka weyn maalinkiisa xiga iskuulka gabadhan oo ugu timaaday london meeshaas tidhaahdana galabtaan isku imaan waxaan baraatikeynayna mar kale ereyadii noogala baahnay inaan dhahno isaga dhigayo gabadhan mid aanba garanaynin ardadii saaxiibadiisaana kuur ceebaysanaya mabaahba qofkii caawimaadka dalbado goor hore galabkiisa gabadhan iyo abeheed guriga jooga biyaano iska garaacanayay albaabkoodii lasoo garaacayo qolka isa furtay uuba yahay london arrinkii goor hore dhacayna ka raaligelinaya waase mid ka xirinaysa albaabkeeda isagoose ka baray inay ka furto ugu dambeyna weydiinaysa marka iskuulka la joogo ardaada ugu hor cabeysanaysa haatan waad ibaraysaa ka tag meesha ka ceerinaysana gurigeeda habeenkiisa london oo keligiis akhrisanaya leniska looga baahnaa inuu yidhaahdo sawirka gabadhaana arkay aad u kuuraya u muuqdaan inay wax galeen muddo daarse kadib london uu yahay mid hosbitaalka kula kulmaya cunugii goor hore meesha uu ka soo tuurayay ka raaligelinana wixii dhacay isna u yahay mid ku calacalaya waxaan ku mooday saaxiibkayga balse waxaad ugu noqotay dibqalloo ugu dambeyntiisa maalinkii jiliinka oo la gaaray jimi iyo london soo wada fadhiisteen masraxa dad badan daawanayeen bilaabayaan jiliinkoodii masibxumase cunugan uu yahay mid qaldaya leniska looga baahnaa inuu yidhaahdo ka hadlayana dareenkiisa wax ku saabsiisan halka macalimadoodiina ay tahay mid aad uga caraysisan taas xasuusinaysana kibirlowgan qoraalkii loo dhiibay inuu akhriyo dhammaadkii jiliinkoodiisa london uu yahay mid shumis ku xadaya gabadhii jimi ahayd dadkii daawanayaasi waxyaabii uu ka hadlay ayba aad u soo jiidanayaan maadaama laabtiisa waxa ku jira uu ka hadlayay gabadhaana jecel u qaaday cunugan gabarse london saaxiib la ahayd arrinkaana daawanaysa idna museer uu ka buuxsamay maalinkiisa xigay london oo iskuulkiisa yimaaday asxaabtiisa horena meel meeshaas fadhiyeen saaxiibadiisana bilinta ku jirtay isla ahaydna
xigtaadu soo fadhiisanaya inta la aqmaray u tagayo gabadhii Jimmy Hyde isagoo si gabadhii amaan ka badiyay ku qaraartana uga soo kaaysa meeshii banaanka uu soo baxayso waa mid ka soo toobaxaya Jimmy Nedran sanadana cunugaan waxa ay galeen dogtiisa goor abeysanaysa ardadii meeshii uu tagana kaga tagaysa qalabkiisa mid asxaabta fowdada kamida la suqnaa gaarigiisana sameysanayay uu ku soo dalqaaday in maalmahan uu maleenayo in isaga Jimmy wax ka dhaxayaan iyagu asxaabtiisa ahna nacay waqtina la qaadan habeenkii soo gaaray gabadhan gurigiisa kula kulmay uu keenay hadiyad hadal kale isoo ku dhina leeyahay birri ayan wada kulmi doonaa iyadoo sadiidii kala furtay ee wataa fanaanad uu agtii markasta ay ku caayi jireen aabeed Soomaashii wii maaday leeyahay waan ku jeeda waxba ku kala adigane wiilasha noocaan oo kale ah kulmad doonaya aniga ku saleedahay waa mid farxadeeda ka shaqeynaya kana tagaysa subaxdii si xagtay quraacduna diyaarsanayay in isiga hooyadiis ay wiilkeeda ku leedahay waa inaad iska cafisa aabbahaada maadaama sabab uu uga tagay kolkii uu yaraanta uga tagayay waa samidaan dhegaysanayna hadalka hooyadii iskuulka gabadhii jimaad oo timaaday balin gabadhii aad meesha ku salaamayso taasna aysan dhicin weligeed kuna leedahay aniga iyo london wax xiriir nagama dhexeeyo iyadoo iska dalbatay inay si wadajir wax wada cunaan kursigii asxaabtida fadhiyeen yimaadeen warqad meesha talintay soo qaaday tusaysa gabadhan leedahan qofkan waa adiga bilintana ay masiir dartii u sameysay gabadhan sawirkeeda oo aad u fool xun u qaybisana dhammaan ardadii waana kuwa gabadhii masaakiinta ahayd ku wada qosqoslaya iyadana ay tahay mid xab daran dareemaysa goobtaasi ka digi rabtay nasiib wanaag london meesha simaanayo leeyahana isdeji kuwanana meel soo saaraye asxaabtii jaarigan ka dameysana mid ka mid a uu la dagaalamayo ardadii soo kale celiya dabinda bannaanka keena gabadhii leeyahay ka raali noqo kuwan waa xaywaane u soo kaxanayna gurigeeda koors intaysan ka digin gaariga leeyahay codsi ayaan wataa iyadoo si weydiisa waxaas ka dalbanayo hadda soo socota fadhi shukwaansi aa wada yeeshaan kuse leedahay waan ka xumahay ma samayn karaya taas isagoo sababta weydiiyey u leedahay arrinkaas aabbaheygii ima ogolaa in bannaaneed aan habeenkii warwareego londons oo haatan jecel waalay habeenkii la kulmay gabadhan aabbaheed ka dalbanayna in hal habeen gabadhantiisa bannaan ku ogolaado doonayaana inay wada sheekaystaan hase ahaatee uu ka diidaya taas qancin dheerse kadib ugu dambeyntii ku guulaysanaya intaa dabadeedna ku wada kulmay maqlaad unbelievable ahad looguna taagala dadka jecelka hayo jimis oo isleeda cunugan waa shiid weydiinaysa lacagtaan wax ku cuni doono ma haysaa kuse leeyahay iska un u xaarabta dalbo cuntadiisa kadib leedahay jimmy kawar haddii aan wada daansi karayno isnagu yahay midtaas ka hor imaanaya maadaama uusan garanayna si loo daansi kareeyo ku qasabtayse baraysa cunugan arrinkaas ugu dambeyns uu gurigeeda keenay meeshasna kaga tigi rabay u sheeganay inuu jecel yahay waa simida xasuusinaysa hadda kahor hadalkii ku tiraahday ahaana inuusan jeclaanin muddase kadib labadooda ay noqdeenba kuwa u isla fahmay jacaylka habeense ay wada joogeen qabuurihii xidigahna daadaawanayay wiilkaan leeyahay waxaan doonayaa xidig gaara inaan arko iyadaan uu magac daray waa simid weydiinaya hadda ka hor hadafkaadii koobaad iga qarsan jirta muxuu ahaa kuse leedahay waa inaan ku guursadaa isla goobtii hooyaday arooskeed uu ka dhacay maalinkiisi xigay london iyo hooyadii meesha ku wada sheekaysanayay leedahay wiilkeeda waan ogahay maalmahan jecelaa ku kale waan isbedeshaye ma jimmy gabadh yidhaahda ayaa jeclaatay maadaama ay aragtay warqad jecel ahayd uu wiilkan u qorayay gabadhaas ka gadaal si ogaatay in jimmidaasi tahay gabar uu dhalay wadaadka xaafadooda leedahay adigii gabadhaas laiskulubkiin taligelin ismana fahmi doontaan uuna ka fogaado waa simid ka diida taas maadaama wiilkan jecel daran uu hayay inta badan si labadooda waqti wada qaataa habeen wiilkan weydiinaya gabadhaan iskuulka dad dhamayso kolleejkeed geli doontaa kuse leedahay maba geli doonid kolleejdan sababtaas u weydiiyey runta daah uga qaadaysaa gabadhaanna ay ahayd mid xanuunsan kansarna qabta stejkii ugu dambeeyana uu xaalkeeda marayo arrinkaas markuu maqlay london ka yar cariisinaysaa ku leeyahana maxaad mar hore ugu sheegaysay kuse leedahay adaan nolosheeda soo galay anigu kuuma qasbeen xaggaasna kaga tagaysa isla habeenkiisa wiilkan uu yahay mid safar dheer usoo galaya abbihiisa guri u deganaa la kulmase ka dalbanayo in gabadhan aad kuu jecel yahay uu nafsadeed badbaadiyo maadaama uu dhakhtar ahaa isaga waase mid ku dhahaya gabadhaas xaalkeed wax kalama socdo sidee baan ku daaweeyaa xanaaqii uu abbihiis u qabana mar kale si laba jibaarmayo subaxda si xigtay gabadhan gurigeed yimaaday abbiheedna la kulma leeyahay jimmy uu sheeg inaan weli jeclahay cudur kastoo hayana kaga tagaynin isla jimmidiisa gurigiisa ugu timaaday karaali gelinaysa sida raqsi ahayd ee qalbigiisa ku dhaawacday ahaydna in runta ay u sheegeen labadii lofatig ahana meesha ka bilaabayaan inay isku dul ooyaan jecel dartiisa london uu yahay mid u baranaya si loo daansi kareeyo arrinkaasna hooyadiisa ee bartay dabeedan ula yimaaday gabadhii jimmy ahayd waxay markaa ka dambeeyana wiilkan uu bilaabayo in gabadhan teleskoobkii weynaa ee jeclaad inay mar un sameyso isagaan hadiyad ahaan ugu dhigo sameeyana maalintii isagoo taas ku howlan saaxiibkiisii isku feerayeen iskuulka intuu yimaaday karaalgelina wixii goor hor dhacay doqonniman ay taas u geysay dhinaca kale jimmy nasiib xumo uu ku soo kacay cudurkii loona soo caraya dhanka hosbitaalka london soo arrinkii loo sheegay hosbitaalka uu imaanayo maalmo iyo habeeno fara badan oo hosbitaalka gabadhan kula sugnaa aabbaha gabadhan soo arka taas leeyahay london uu gurigaad waa daashay balse taas ka diidayo in isaga iyo gabadhiisa keliya u firaaqayo qolka aabbahan uu gabadhiisa ku leeyahay ka raali noqo gabadheediiye goor hore wiilkan waanan ku qaldamay waana midkii adigaba lagugu talagalay jecelkiinana sida tan hasii ahaado iyadana ay tahay mid arrinkaas aad ugu farxaysa halka london oo bannaanka fadhiyana u imaanayso gabadhii brenda ee aad ku jecled isagaan siinaysana warqado geedhaar aha isagaan markasta u qori jirtay ka raali gelinaysana goor hore gabadhan ay ceebaysatay jimis muddo fara badan hosbitaalkii ku jirtay kadib dhakhaatiirtii ku leeyihiin ood fasaxan tahay gurigaada waad aadi kartaa hosbitaalkiisa ay kasii baxyeen london taas arkay jimmy ay ku leedahay arrinkan aabbaha ayaa sameeyey orada uu soo mahadceli isagana uu ballan qaaday in gabadhan uu markasta gurigeeda ugu imaado caafimaadkeedana ogaan doono maqarkiisa london oo guriga abbihiis imaaday marka horuu mahadcelinaya dabadeedna ka raaligelinaya inuu qof
xun noqday sababta abis ugu tagana fahmi waayay labadoodana ku wada heshiinaya meeshaas muddo dheer sidii buu ilkan samaynteeyay telescope gabadhan ugu tala galay dhameeyana hadii aadahan u siinayo ciidana taas u farxad gelinayso xidigaana ku daadawanayaan gaar ahaan tii uu iyada u magac daray isla goobtiisa joogay London oo gabadhan ku leeyahay will you marry me aad si uu nadiidana leedahay ha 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 diyaar baanahay subax eegana arooskoodu ka dhacay isla goobtii gabadhan lagu aroosay muddo laba sano ah sidii London uu kulajkiisa soo gabagabeeyay maalin uu la kulmay gabadhan aabaheed isagoona farta ka saaraya buug ugu tala galay hadii aadahan u sii rabay filmkan wuxuu ku dhamaanayaa wiilkan oo kaliis meel adlaha fadhiya odnayn ugu sheegaya noloshiisa markay jim ku soo biirtay wax badan iska bedeleen ciyaal foodanimo iska daayay fahmana nolosha micnaheeda ku maasinidan daawashadaada waxaynoo balna filmka leh jaaw